muwaadin fikirkaaga ka dhiibo habsami u socodka doorashada adigoo isticmaalaya page-ka fariimaha ee mobilkaaga waana adeeg ku shaqeynaya shirkadaha Telesom iyo Somtel raac talaabooyinkan si aad fikirkaaga u dhiibatid marka hore gal page-ka fariimaha ee mobilkaaga kuna qor goobta aad joogtid magaceeda iyo sida ay hawluhu u socdaan adigoo u diraya nambarka 7778 inta kadib waxa ku iman doonta fariinkaaga timaad nambarka 7778 oo ay kaaga mahadcelinayaan fariintaadu dirtay waa muhiim waadin in aad fikirkaaga ka dhiibatid habsami u socodka doorashada si wax looga qabto kal dalolooyinka doorashada